gudoomiye ku xigeenka degmada Gaalkacyo ee galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xiriyaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo kuwaas oo ay saameeyeen roobab xoogan oo xalay ka daay magaalada Gaalkacyo iyo waaxigeeda mas'uuliyiintan ayaa intii kormeerkooda ku guda jireen warbixin ku aadan xaaladda nololeed iyo saameynta roobab ku yeesheen ka dhageystay qaar ka mid ah barakacayaasha halkaasii ku noolaa kormeerka kadib ayaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed waxa uuna sheegay xalay roob waxaa ay midigaan oo aad culus aad iyo aad buu roobka xal u sameeyay dhammaan dadadkii baa la tagay guryahoodii u burburay dhibaato xoog leh ayaa ka muuqata inta aan soo marnay saakay kaamkan soo marnay waxaana dareemaysaa baahida iyo dhibaatada ka jirtay meeshaas markaa timaado iyadoo lagu jiro bishii barakaysnaad ee ramadaan ayaa haddana waxaa ka muuqda raadadkii xalay roobka ku sameeyeen dhibaato xoog leh ka muuqata guryihii baa ka dudumay waxaad arkaysaa dadka qaar oo fadhiya geeda hoosood fadhiya oo meel ay galaan waayeen qoraxdan kuleelka badan la ujeedaan marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gaalkacyo hadday ganacsata yihiin dhammaantood in dadkan loo soo gurmado waa xilligii ugu habboonaa lascaawin jiray bishii barakaysnaad ee ramadaan baa lagu jiraa waxaan leenahay waxay ilaahay idin siiyey caawiy dadkan u gurmada aqra waxbaa laydinka weydiinayaa dhammaan maamul hadday ahaato hadday shacab aad cid kasoo maali hanta ilaahay siiyey waxbaa laga weydiinayaa dadkan dhibaato xoog laa haysata waxaa arkaysaa dadka qaar oo sooman oo xalay aan afurin saxuuran biyihii ay ku afureen haddana maanta kusoo mubaarakaysaa marka waa arrin xanuunkeeda la weeye waxaan leenahay dhammaan ha loo gurmado waxaan sidoo kale baaq u direynaa dhammaan hay-adaha degan degmada Gaalkacyo inay u gurmadaan dadkan wax u qabtaan waxay qaban karaan waxaa haysata hoy la'aan baa haysa wax cuno la'aan baa haysa dhibaato nolosha qaybaheeda kala duwan baahiyahooda ka muuqda marka aad indhaha ku aragto marka baaq dheeraan u direynaa dhammaan hay-adaha inay u gurmadaan dadkan soo gaaraan gacan la gaaraan sidoo kalena waxaan leenahay shacabka dhammaan iyo ganacsatada ah ka qayb qaateen gurmadka walaalahooda ee sheegay muslimiinta Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.